shirkadda Hirsi Central Belt ayaa deeq lacag oo dhan 500 oo kun oo dollar oo ay ka qayb qaadanayaan gurmadka loo sameeyay dadkii hantidooda ku waayay suuqa waheen waxay ku wareejiyeen gudida gurmadka suuqa waheen Maxamed Axmed Cabdi Kaahin madaxa xiriirka dadweynaha ee shirkadda Hirsi Central Belt ayaa ka warbixiyay deeqdan ay ku wareejiyeen gudida anagoo ah shirkadda Hirsi Central BAT waxa aanu garanay inaanu dadka walaalaha iyaga ah ee dibkaasi ka soo gaaray dabkii ka dhacay Ramadaanta kowdeedii inaanu kala qayb galno dhibaatadaasi fariin aan ka sido Cabdiraxmaan Boore oo ah ganacsade reer Soomaaliyana fariintaasi waxay tahay inuu la tiraanyoonayo dadka walaalihiya ee dhibkaasi ka soo gaaray dabkaasi ka dhacay suuqa waheen isagana xasanaadka ilaahay ugu daro lacagta uu ku bixiyey lacagta aanu caawa halkan ka bixinayna waxa weeyaan 500 kun oo dollar oo cash ah waxaanu doonaynaa in uu dhismaha suuqa waheen hirgalo oo uu dhismo oo ay dadkii kasoo kabtaan dhibaatada kasoo gaadhay anagoo la dareemayna wixii soo gaadhay anigu habeenka waan joogay suuqa dhib weyn baa ka dhacday ilaahay ka caawilo waxa jooga caawa oo xafladda inagala qayb galay mas-uuliyiintii shirkadda oo uu ka mid yahay Zelfam iyo Kimesh iyagana aad baan ugu mahadcelinayaa sida ay igala soo qayb galeen xafladdaasi intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay maamulka sare ee gudida gurmadka suuqa waheen waxaana yiraahdeen annaga oo ah gudidii culimada iyo ganacsatada ee suuqa waheen gargaarka suuqa waheen waxaanu maanta halkan kaga gudoomeynaa Cabdiraxmaan Boore oo aynu wada garanayno ganacsada weyna geeska Afrika ka ah inuu maanta 500 kun oo dollar ugu deeqay hawsha iyo dhibaatada ka dhacday maartii suuqa waheen waxaana tusaysaa dareenkiisa qofnimo iyo siduu maaragtay ula tiraanyoonayo dhibaatadii ka dhacday suuqa waheen isagoo maaragtay ka mid ah ganacsada dalka waan uga mahadnaqaynaa waana ka gudoonay waxaanu ballan qaadaynaa ilaahay idinka inaanu gaadhsiino dadkii dhibaatadaasi gaadhay waxaana way ka taraysaa bismillaah albaari aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa jazaakum allahu khayr baanu leenaa ilaahay meesha ka soo saartay wax ka khayr badan ha kuu geliyo maaha markii ugu horreysay ee Cabdiraxmaan uu ka qayb galo mar walba dhibaatooyinka ka dhacaya geeska Afrika ama Soomaaliland noqoto meel kaleba ha noqotee saas uga qayb qaataa ilaahay ka aqbalo waxaa gudidu ku gudoontay lacagta 500,000 ah ee uu ku deeqay ganacsadahaasi Cabdiraxmaan Boore rishkada Hirsi sidaasi loo kala gudoomay ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa sadaqada weyn ee walaalkeenaasi ku deeqay ilaahay inuu aqbalo subxaanahu wa tacaala ilaahay ha aqbalo xasanaad weyn oo ilaahay ka aqbalay allah uga dhigo waxaan Cabdiraxmaan ugu bashaaraynayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala nasiibka uu siiyey laba maati farxadood waaweyn marka hore ilaahay maal siiyey subxaanahu wa tacaala waa nicmo weyn mar labaad kale ilaahay waafajiyey in maalkiisaasi ilaahay ugu dhawaado oo xagga khayrka uga shaqeeyo oo dadka tabaaleysana dhibaatada ku dhacday oo maati la garab taagnaado iyadoo sidaa gudoomiyo shagaale markii ugu horreysay haylee mar walba ay ruuxa yaani walaalkaas uu dhinac taagan yahay dadka abaarihii iyo dhibaatooyinkii iyo tan hadda u dambeysay gacanta ku hayno waxaa leena walaal bushaara hambalyo ilaahay ha ku aqbalo ilaahay ha ku barakeeyo waa Maxamed Andar MMTV.